بسم الله الرحمن الرحيم وانيغو او مغعيب داير فرح سمري دارولو ادو تقانان استانتا ادكو تقانان هلقما بربارتا حان مانتا هلكنوشو جوكس دي واحوي وحان حان بليانينا اوروك بي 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 دولودا فضرالكا in qab dismedka lagu doortay gudoomiye BBB iyo gudoomiye ku xigeenka koobaad iyo xubinka saddexaad iyo xubnihiisa kale ee gudiga fulinta ayaan horta halkan u soo joogsanay inaan ku hambalyoyno cidda loo magacaabay ee inay hoggaamiso ururka maadaama ururkani ahaa urur isbedel doona oo muddooyinkii dambe isbedel inuu wadanku ka dhaco kuna guuleystay 4 sano ee soo dhaaftay ku hoggaaminayay feeskii koowaad maantana feeskii labaad la galay in hoggaanka ururka shirweynihii koowaad ay dadkii waxtarka u lahaa in lagu doorto yaan anako magaca dhalinta gobolka City dhalintii barbaarta guud ahaanba shacabka gobolka City magacooga ku hadlayno ayaan ugu hambalyeynaynaa guusha ay xubnaha adag ee loo doorto inuu Ilaahay ku asturo siba gaar ahaan ra-iisul wasaaraha waddanka ee gudoomiyaha loo doortay saaxiibkay Aadan Faarax oo loo doortay gudoomiye ku xigeenkii dhamaqa mukonno nin horay iyo xubnaha kale kala gadisan ee gudiga fulinta loo doortay waxaan leenahay hambalyo soo dhawaada xilkan li dhiibeylaan ugu astro waxaan ku dardaarayna waddanka caqabado badan isbeddelkii saameyn buu leeyahay saameyntu laa 4 sano dhibaatooyin badan buu iyo keenay dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa inoo way dalaci inna caqabadaha bay saameeyday musuq fara badan oo laga geystay deegaan ahaan iyo dalkaba dadkii deegaanka iyo dalka ka geystay xilliga nolol xisaabtami karay la lahaa in triga la daba qaato dadkii isku dhaca qabiilada amba si ay u danaystaan beelaha laftigooda inay isku dhiftaan xuquuqday dadku lahaayeen ilaalin way in la daba qaato in dad sida dadkan hadda loo soo doortay in deegaan wali oo Itoobiyada kamidana loo raadiyo dad ummadan shacabka ee dhibaateysan wax ka bedelo kana bedelo heer deegaan heer gobol heer degmo heer tuulo maanta shacabka Itoobiya wuxuu u baahan yahay cid u heeliso xagga maamulka oo aqdiyad iyo dareen u leh waxaan aad iyo aad aan farta ugu sifiqayaa war cidii dadka isku direysay ee ka faa'iideysanaysay ee Itoobiyada qoomiyad qoomiyad iyo group group isku direysay ee isku dhac abuureysay ee dhiiga daadinaysay ee saameynaysay cid uu dooniba ha noqoto in sharciga la horkeeno dad nadiifana loo dhiibo tuulo ugu yar maamul qabala ugu yar ilaa heer federaal si shuruud loo noqdo ciddan wadani ma yahay wax ma qaban karaa ummadda wax ma ka bedeli karaa ciddii dadka dhacdana sharciga ha loo horgeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.